dadaalka jannada barnaamijka ah waxaan u wakiilinay waan u taag weyn mushaargoodi waan iska bixin kari weyn waan wada taageernahay maanta sheekada aan idin wado ee aan doonayo inaad ka gurmataan waxa weeye waxaa magaalada Hargeysa siiba xaafadda masalaha galbeed ee magaalada Hargeysa marka dalcada siinay la dhaafo degmada Axmed Dhaga ku taalay malcaamad halkaas oo malcaamadaas ardayda lagu barayo quraanka kariimka ah higaada iyo adkaarta carruurta halkaas ka faa'iideysanaysay waxay ahaayeen carruur agoona iyo carruur danyara carruurta madrasada waxaa la aasaasay sanadkii 2012kii bishii 6aad waxaana markii hore bixinaya kharashka madrasadu ay ku socoto nin muxsina oo jooga waddanka Mareykanka balse imika walaalkii muxsinka ahaa ee markii hore madrasada taageeriyay lama hayo waxa madrasada ka faa'iideysta arday 100 arday ku dhow oo isugu jira inamo iyo hablo labadoodaba waxaan la kulanay macallimiintii halkaas ubadku wax ugu baraysay bishii hore may qaadan wax kharasha kiradii waa laga doonayaa bishanna kharash may qaadan saddexda macallin ee midnaha weyn idatay labada kalena ay ragga yihiin kiradiina waa laga doonayaa miisaaniyadda dugsigan uu ku bixi jiray waa lacag $900 bishiiya saddexda macallin mid $200 ayay qaadan jireen inta kalena wuxuu ahaa kharashka guriga ayuu ahaa intaa marka aynu ka nimaadno bal aan idinla wadaago sida madrasada xaalkeedu ahaa iyo waalidiintii ubad ka dhashay oo aan la kulmay iyo qaar macallimiinta ka mid ah Ar-Rahim wat-Tur wa kitabim mastur fi raqqin mashur wal baytil ma'mur was-saqfil marfu' dawdiyal hooyooyinkan iga dambeeya waa hooyooyinkii dhalay carruurta halkan quraanka loogu dhigaayo way farbadeen ruuxaanti waalidiinta halkan joogta marka mid ka mid ah maamooyinka ayaynu afhayeen ahaan iyada aynu ra'yiga ka qaadi doonaayo dareenkeeda hooyo adigoo magacaaga ku bilaabaya bal waxaad nooga warantaa ubadkiina iyo sida halkan uga faa'iideystaan bismillaahi raxmaani raxiim anoo magaca islaamka ku kalaamaya hooyooyin baanu nahay saare ismaaciil baa la yidhaahdaa carruurta yaryar agoon iyo danyar ba isugu jirta waan u taag weyn mushaargoodi waan iska bixin kari weyn waan wada taageernahay waxaan iska doonayaa inaad saacawiso Sahre Ismaaciil waxaad ka warantaa carruurta lacagtii loogu dhigi lahaa quraanka ama madrasada ay ku sii furnaan lahayd maxaa ku dhacay waxaa ku dhacay dad baa naga bixin jiray dadkiina dib u laabay deedna awoodu ma hayna inaanu ka bixinno kirada iyo macalinkii madrasadan waxaan aasaasnay 2012 bishii 6aad ayaan aasaasnay waxa weeye madrasadan waxaan ku aasaasnay markii hore fikir ah dadka waxa weeye masaakiinta si waxa weeye loogu helaa waxbarasho bilaash ah marka dad muxsiniin ayaan la kaashanay dadkii muxsiniintaana waxa weeye intii waxa weeye Ilaahay ugu talagalay waxa weeye way bixiyeen waanay dhamaatay waanay joogsantay marka waxa weeye bishii hadda dhamaatay muxuu ahaay ayan shanad hadda tan dhamaanaysa bishii shanad waayilkeedii bay ay naga eegay lacagtu marka hadda bishan waxa weeye iyo bisha dambaba iyo hadda bisha lagu jeelaftay macallimiintu lacag ma qaadan marka kiradana way bixin jireen waxa weeye macallimiintu lacagtooda ma qaabili jireen dadkuna waxa loo qoray dad agoona oo agoon u badan iyo dan yar xaafada sida ay ugaan ka muuqataba iyo waalidka kan taaganba marka agoontaas iyo waxa weeye dadka dan yartaaba loogu dhigi jiray galaaskiiba wuxuu ahaa 25 arday buu ahaa marka saddex macallin baan ku joognay macallimad iyo laba macallin oo kale oo hadda waxa weeye si kamarada ka muuqataba marka lacagtu markay goosantay maanan oran halka kaga joojiyay tacliintii marka waxa weeye sidaasan telefishinka Horyaal TV oo aad waxa weeye ugu cad dadka muxsiniinta ee dadka tabaaleysan inay garanaysaa ay taakuleeyaan ay wax u soo duubaan saasan la soo xirinay marka iyaguna markii baaqay way ajiibeen oo way noo yimaadeen haddana waa kuwa duubaya marka waxa weeye warbixinta madrasadu waa sidaas dadaalka jannada barnaamijka ah waxaan u wakiilinay in tabarucaadka iyo wax qabashada aan hadda aan dalbanay inaan ugu wakiilinay iyaga inoona ururiyaan waxa weeye wixiina ka soo baxana iyaga waxa weeye ay ku soo wareejiyeen dadkii aan wakiilinay waanay naga gudoomay iyaguna waxa weeye waan wakiilinay daawadayaal waa muhiim in aynu badbaadino ubadka yaryar in
ay quraankooda sii dhigtaan oo ay wax bartaan waxaana taas ay noqonaysaa sadaqo jaariya oo weligeed Ilaahay idinno socota fadlan ka qayb qaata oo kafaalo qaada ubadka yaryar waxaadna nagala soo xiriiri kartaan nambaradaas shaashada ku qoran